subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka kulmiye saaki kuwa ugu dooroon waxa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay in safiirka dawladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu kala qaybinayo madax banaanida Soomaaliya suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo saaki xiran iyo dhaqangalka canshuurta danbeysan oo bilaabatay dawladda Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya aysan la fariisanin inta ay ka aqoonsanayso madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliyeed madaxweyne xashaq maxamuud oo weli ku adkaysanaya in dowladdiisa ay dalka ka qabanayso doorasho qof fiicood ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la xalinayo cabashooyinka ay qabaan ganacsatada iyo dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo maanta lagu wado in lagu dhawaaqo natiijadiisa waraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ururka xamaas oo ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha yuhuudda inuu caqabad ku yahay xabajoojin ka dhaqangasha magaalada qaza wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali suudaanays kow bes allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo layle haba u labayn soomaali suudaanays soomaali suudaanays hospital ssh premier wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega wa subaxnimo ahad ah taariikhda ay ku beegantahay 18ka bisha 8aad 2024ka qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaar wariyeyna Sumiya Daahir Salaad mahadsanid farxaan marka la subax wanaagsan dhageystayaal u diyaar garooba qodobadii aad maqashaan oo dhameystiran aynu ku bilaawne wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in safiirka dawladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu kala qaybinayo midnimada Soomaaliya wariyeyna Ibrahim Diini Faarax ayaa faahfaahinaya Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay danjiraha dawladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya inuu u bareeray inuu kala qaybiyo bulshada Soomaaliyeed ama midnimada Soomaaliyeed wax u dhimaya uu isticmaalay qoraal uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku daabacay bartiisa X ee Twitter lagu yaqaanay ayaa waxa uu si kulan uga hadlay ama uu si kulan ugu eedeeyay danjiraha dawladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya Magnus Rafnanakis inuu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed isla markaana uu wax u dhimay midnimada ummada Soomaaliyeed wasiirku waxa uu sheegay in uu isticmaalay danjiruhu ereyga ah Soomaaliya iyo Somaliland taasoo uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin qoraalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku daabacay bartiisa X ee hore Twitter lagu yaqaanay wuxuu ku sheegay in isticmaalka jumladaasi inay tahay weerar cado oo si ku tala galan loo sameeyay taasoo wax u dhimaysa buu yiri madax banaanida iyo midnimada ummada Soomaaliyeed Magnus Rafnanakis danjiraha dawladda UK u fadhiya Soomaaliya ayaa dhawaan bartiisa Twitterka ku daabacay sawirro iyo qoraal uu ku sheegayo in dawladda UK ay gacan ka geysato wax ka qabashada dhibaatooyinka ka taagan dalal ay ka mid tahay inuu ku faanayo taageerada la yaab kale ee dawladdiisu ay ka geysato Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadamada kale isagoo xilligaasi daabacay sawirro uu la galay dhalinyaro ka socotay mid ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa saakay xiran iyadoo dhaqan geliyay canshuurta danbeysan oo bilaabatay Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya waxa saakay guud ahaan ba xiran suuqyada waaweyn ee sida bakaaraha suuqbacaad iyo sidoo kale suuqyo kale oo ku yaala caasimada ayaa arintaasi waxay salka ku haysaa murun xoogan oo ka dhashay canshuur ay dawladda soo rogtay iyadoo canshuurtaasi lagu soo rogay ganacsatada ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho kulmo saacadi la soo dhaafay dhaxmare madaxda ugu sareysa wadanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ayaa la sheegay in la isku fahmi waayay isla markaana saaki ganacsatada ay dhaqan geliyeen in guud ahaan bay albaabada u laabaan suuqyada waaweyn ee caasimada iyadoona la sheegayo in suuqa bakaaraha uu saaki guud ahaan buu xiran yahay sawirro laga soo qaaday suuqa ayaa muujinaya in guud ahaan suuqaasi uu xiran yahay waxaana dadka qaar ee suuqaasi ku sugan oo la xiriirin oo sheegay in suuqa uu xiran yahay isla markaana uu dhaqan galay amarkii ganacsatada ay soo rogeen waxaana sidoo kale la sheegay in dawladda Soomaaliya saacadaha soo aadan ay kulamo kale la qaadan doonto ganacsatada si loogu wada hadlo xaaladda cakiran ee ka taagan waddanka oo salka ku haysa canshuurta dawladda ay soo rogtay qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in arrinta ay dawladda soo rogtay ay tahay caqabad weyn isla markaana qof walba oo Soomaaliyeed ay saameynayso waxayna dawladdu ku adkaysanaysaa sidii canshuurta danbeysan ay u qaadi lahayd iyadoo arrintaasi ay si weyn ugu soo horjeedaan ganacsatada
qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho oo la hadlay radio kulmiye ayaa sheegay in haatan ay dhibaato ku qabaan canshuuraha xad-dhaaf ah ee dawladda ku hayso meel kasto oo markaas ay dakada ka soo dagaayaan waxaana markaas ay sheegeen in haatan canshuurtan kale ee dawladda soo rogtay ay saameyn xoogan ku yeelanayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed dareemi kareysa runtii canshuurtu xirka ma aadayso ama ganacsigii ku laabanaysa qof walba oo meesha yimaadana saameyn ba ku yeelanaysa marka goobda iyo waxa soconaya runtii ismaandhaafka dadkii yararka walba deeskii ay iska sawaaran yiraayo runtii xaaladu iska adkeyd umba hadana waxaan dareemaynaa in culays uu nagu sii badanayaa aan dareemi karna runtii waa arin aan qaadi karin sida kulliyaan iskaxdeenaan markii aan xaaladda qiimeynay waxaan oo soo baxay arintaas arin aad iyo aad inoo culays inay taa runtii insha Allah horta waa arin anoo horta deegaan shacabnaa kulliyi waa wixii dawladda ka soo baxaa mar walba runtii waa dawladda ayada amarka bixisa inta badan laakiin anoo shacabki aanoo waa rajaynaynaa inay runtii ka laabato barnaamijkaas dawladda aad baan u rajaynaynaa insha Allah arintaas arin aad inoo culays waa runtii ka shacab ahaan iyo ganacsatada yararka mid weyn inta waal walba waxa weydee saameyntiisa un bay leedahay hawshan hadda laga cabanayo ah lacagtan marjantiyada iyo canshuurtan aad kiloo soo kordhiyay oo boqolkiiba shan la yiraahdo la jaro walaahi walaalle waxaan kuu sheegayaa marjantii ninkii lacag ka jaray EPC-na waa uu ka jari karaa sida xaqiiqda markii aan ka hadalno hadda waxaan kuu shacadeynayaa maanta inaan ka dukaameysan weynay suuqa bakaaraha waa qasbiyan ba qasbiyan ma beelba hawahay culays kastoo imaado diir walaalona ma qabtay naga dhaaf walaalona ma qabtay naga dhaafna si inta la dhaho wasiirku ka dhagaa adeego walaaska shacabka Soomaalida uu noqonaa mar walba shacabka Soomaalida uu noqonaa wixii ashuur soo kordh iyaga la saaraa marka hadda waxay wagta sheekada ganacsatooy ganacsatooy shacabka lacagta nooga qaaday wagta ma ahane lama baa soo saar leeyahay ganacsatada marka ganacsatada waxay leeyahay shacabka waa masaakiin lacagtaana ma qabatee ha laga daayo in laga deeymay nooga qaad hadaan nooga qaadina ganacsiga jooji si kastaba ha ahaatee arintan ayaa dhalisay buuq aad u xoogan iyadoona hadalhaynta saacadihii la soo dhaafay ee ahayd murunka ka dhex taagan ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya Maxsanid Farxaan markana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya aysan la fadhiisanaynin inta ay ka aqoonsanayso madaxbanaanida iyo qaranimada Soomaaliyeed dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wali ku adkeysanaya in dowladiisu ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xalinayo cabashooyinka ay qabaan ganacsatada iyo dhalinyarada bajaajta ku shaqeysata Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaaray mar uu hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin canshuurta dalnabeysan oo ay dawladda soo kordhisay barnaamijyada bajaajleyda iyo faragelinta dawladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in canshuurta dalnabeysan kaliya ay saameynayso ganacsiga waaweyn ee leh akoonada marjantiga balse aysan saameynin lacagaha shakhsiyaadka sida caadiga ahi ay isku dirayaan madaxweynaha ayaa intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed been looga sheegay canshuurta dalnabeysan oo ay dawladdiisu bilaabayso patrol nooma soo baxo warshada dawladdu leedahay nooma shaqeeyaan canshuurta yarta ee dadka Soomaaliyeed ee suuqyada ku ganacsanaya ee gabadha shaahiga gadeysa iyo ninka gaari gacanka korkiisa ku gadaayo maxaan ku raadayay mooska iyo midka maxaan ku raadayay dukaanka yarka meel uga furan yahay badacad loorka sokorta inta soo qaatay rubac rubacaynay canshuurta laga qaado waay iyo marka u dambeysana dadka isticmaalaya adeegaas oo dhan qofka shaahiga cabaya ay ku soo dhamaato walaalayaal waxaan leenahay canshuurta la bixiyo canshuurta boqolkiiba shan ta ah waa laga been sheegay marka koowaad waaye canshuur cusub ma ah waa jiri jirtay si aad iyo aad u qaab daran oo aan la hubin meesha cidda qaaday iyo meeshay ku dhammaatay aan la hubin ayaa laydinkaga qaadi jiray waa laydinku handadi jiray waa laydinku muxuu ahay tacdiibi jiray maanta dowladda canshuurta inta nidaamisay system u sameysay digital ah oon qof ahayn ayay canshuurta inay ku qaaday rataa canshuurtaas waa canshuurka askariga amniga sugaya mushaarkiisa laga bixiyo waa canshuurta 10,000 oo macalin dowladdu ay ballan qaaday oo 6,000 oo ka mid ah inta shaqaalaysay iskuulaadkii dowladda dib loogu furay ee hooyada aan $10 bisha aakhirkeeda aan dhiibi karin cunugeeda in iskool looga dhiga la rabo waa canshuurta macalinka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee faculties-keeda kala duwan wax ka dhiga ee dhaqtarka soo saaro ee injineerka soo saaro ee maxaan ku yiraahdaa kan cilmi nooc kasta leh maanta intaas oo faculty ka kooban soo saaro macalinkaasi canshuurta uu qaato waa lacag mushaarka uu qaato waa gabadha galaaskaas nadiifisa mushaarka ay qaadato waa nidaamka emergency-ga la yiraahdo ayaa canshuurtan lagu qaadaa nidaamka emergency-ga la yiraahdo qof laysan haysto oo ganacsada bas ah ayaa iska leh
دادوينا عادي هم راه بينا الإذن شاكي دادوينو EVC دا العقل وصور روغي مركات بقول دولار هاي دا أطورتا محو هاي لغا قوصانا يا حقا لغوص وابين غنعسي واي العقتا عشورتا إسارنتاي value added tax ليرا فادا لغوصو قابيا والي يقانا سوق دقالها أفريكا أن كبيرنا دالك أغير بقول كيوشان إطبان وقادا عشورتاس أنه بقول كيوشان جوبنا ولي ولا فدوده ولا صحي توجدي يا جعمه ده أو واحد أو وحيني أو أذنك إذا هنددي أو إن لا ولا جناح سجاجة أنت ساقوقي مين يا هديك لكن ما أنت وحرا سيستم ككوجرت واحد قدي أفنكم ما ديك كرو محوها مليونات قدي أذو محام كرا طوان كون قدي هادو مجا العقد بعطر نص كان نص قاعدة وحيان ماشى كسعري سيستم آمن أوكاني سيستم كناس هلا دقن قليو يا لجاهر إيمان تفشوين كأي خبر وضياش بجاج ليه ده يتبدو بحيدة بالعرنة كليجي مجال العاصمة ده مقدشو أيوم الحبيب حسن الشيخ محمود وحوشه جي إن حالي تارين تاسي أي سعطو بالليالة ده بجاج ليه ده عبا شدو ده وإيهلا أمنيقى إيوزارة ده هبا أي سوء قارسيين بالليالة ده وحال لأن هاي بجاج تا سيد اللي أقيا هاي الدونك عاصمة ده دولة ده عالمك إنت بدن بجاج كما شقيسو لكن أنجا أوق أيام فصحني إني كشقي سؤون وأركيني مصلحة ده لأن يرد إني تاه لأن يرد إني فرصة أولى ذا الشقيه شو نوراته مدحوده وقرأ هذا أي دريمان دلكود إني إن كتهريب إن أي فرصة صرت جلا إني تاه ما أنت برينا متكسي في عنو كله أي إيمان دونت نصيب دره عيسو قارتي إن أي جيران وحيابة أو حد جدبيا أي تبانيان وحيابها سي سراكيشي دولد اما هي اداء امني كتر سند اما قبل كبنادر اما وزارة ده لكولانتي سيقود اي اصوه ده ربوت قريان هولا ان بدا نوال جوجي هولا سوال الصحي قار كلان هدا لقود بجرا وال صحي عربا انا اشي ورال لكمنهين وح اقبتكو نقونيو اي وح ايه قد بايو اني نورادانا ماش اوكاني او اقراني نرشو دي وح اريري قليني مرنه dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaanmayna raalina ka noqomayna waana saxayna waxa intaas barbar taagan laakiin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa ka hadlaysan aad sheegtaa waa xaq aad leedahay sida aad u sheegaysaa sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshaha uu qodo yaanu kugu soo dhaxdhuumanin nin ajenda kale leh أما قاب درك الله ولا بس واي واحد ولده أي تبي يصير لكن عبشو يمكن أنت الشرعية ولا جت ميد أو على حلنا يا أنت دولد لماذا واحد واحترى يا أنا والدي كسر علينا يا مرك حاجدينا أما والدي كقن عنا يا أما والدي كقن عنا يا واحد كتب نيسان وعرف عنا حسين لوني يدقن شيو يدولد دود إن المصالح دود المصالح الجود الدل كبا يكفي كريسو إن كقن عن أيان ربنا لكن مرنا مجرتو لأنه واد أكتهين ظروفه أتكال دلكان صومري بجاج ليه واد أكتهين أنت دل مانو والبقيو أسبوع والبقى عجرتي ونن بجاج لا أو شقيسانا يحمالانا يوحب بيانا جرن حبض إنه قلوفته وحاس واكا وضا هورتاق نيسي كلتو ماانتا واي لما طالة ديه كرا شل المر والبقى أو مجتمع أو وضا نولي هاي ويكاد حدعان لكن تاسواكا قدبني magaalada oo soo socod keedii iyo dhibaatooyinka wixii jirtay wala nidaamiyey waad garanaysaan masalixda bajajleyda ayuu laga fakarayo ayaa la kala qaybi qolba maalin ay saxor u shaqeysato waad ogtiin adikaana ka marqaati kacdeen markii la isku deysanay dhaqaalihii la heli jiray ama dakhligii ay heli jireen mid ka badan inay maanta laga helo marka la kala joojiyo waxay soo gaartay cabashooyinkiino dhan haday tahay laysan qaadashada haday tahay qarashaadka ku baxa haday tahay ganaaxyada haday tahay maxaan ku raa wax dhamaan inta soo dhana dhamaan wixii aan daw ahayn ama aan qaanun nidaam ah oo maslaxada umada ku jirta aan dugsanayn waa la joojinaya waana diba loo eegayaa hadii aan leeyahay waxaan rabaa dhalinyarada inaan inta u sheego aanay maxaan ku raadaa ayaguna aanay noqonin kuwa maxaan ku raadaa masarax kale iyo dana kale oo dadleey laga dhex fushada hadii aan leeyahay qofna kuma dhigi karo maxuu ah milyanad gaday adoo maxaan ku raadaa 10 kun gaday soo alaag hadoo mugay lacagtu badatay nusna ka nus qaada wixii aan meesha ka saaray system aamin aan u keenay system kanaas hal dhaqan galiyo yaan laga hor imaanin oo aan la dheen waxa soo haray culaysyada ay ganacsatada ka hadleen ama dekedaha ahaato ama gaadiidka ahaato ama jack point yaa lacag lagu qaadaa ahaato
أما wax kale oo cabashaysheen wasiirki maaliyadda la fariisteen cabashada aad ka cabateen oo dhan wasaaradda maaliyadda kaliya ma qusayso hay'ada amni kuwa wasaarada kale meelo badan ay qusaysaa wasiirku inuu inta qaado hay'adii oo dhan oo la soo fariisto oo mid walba tan qalad waa joojiye tan qalad waa joojiye tan wadaday martaa wada sax ma aha hal laga leexay wadada saxda inuu yiraa ha ayaa laga raba uu na soo gaarsiiyay wuxuuna tusay sida uu shaqeynayo iyo waxa khaladka in la joojiye ay tahay iyo waxa saxda in la adkayo la meel mariyo ay tahay waa lagu jiraa ganacsatadii akhyaarta ahayd ee wasiirka inta la fadhiisatay balanta la soo gashay qaar kood aad iyo aadan oo xunnay maanta inay abaabulayaan shoobar iyo balaay ay wax ka shaqeynayaan dadkan shoobar lagama shaqeyn karo wax sharciga dhinac marsana lagama shaqeyn karo dawladuna raali kama qomiso ganacsatadana sharaf jab ayaa ugu jirta ninka ganacsada ahaa hadaanu certificate ka cashuur bixinta aanu kala imaanin wasaaradda maaliyadda berri certificate cashuur bixina ma helayo certificate cashuur bixina hadaanu helin shatigisa cashuurta ma shaqeynayo war nidaamka dawladnimada sidaas isugu xiran yahay waa la nidaamiyay been iyo beenaale iyo madaxda ku jira oo wax kala dalaala laga saaray meeshii maruu ka hadlay xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dawladda soomaaliya fargelinta ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ethiopia ay weli ka biyo didan tahay inay ku soo laabato qaanuunka caalamiga ahi oo ay dawladdu iska ixtiraamaan hadalkiisa ayuu sii raacayay in dawladda ethiopia aysan la fadhiisanayn inta ay ka aqoonsanayso qarannimada iyo madax banaanida soomaaliya dalka soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo dad soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa ethiopia dadkaasaan xuquuqdoodii iyo danahooda daba taagnayn maanta waa nasiib darro ethiopia inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cadaanka goosanaya maanta horta dadka soomaaliyeed waxa inay fahmaan arab waa intaas jamhuuriyaddii soomaaliya ee 1906 dhalatay ayay ethiopia maanta daba joogtaa ilaa cadaanka goosanaya horeyna uma ayan dhicin maantana ma dhacayso soomaaliyoon dowlad lahayn soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday ethiopia inay dhulkana qaadato baddan xoog ku gaarto maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim waa riyo aan rumoobeyn waana lagu soo tijaabiyey baddeenna horaana lagu soo tijaabiyey nalooga mara guulaysan tanna nalooga guulaysan maayo soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaal qaaradda Afrika dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay nalama khasbi karo dhulkeenna nalagama khasban karo waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan anaga raalli ka ahayn oo sida aan anagu u rabno aanan loo samaynayn oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn ethiopia shalay qaanuunka international law-ga ee caalamka jiro ayay dhinac martay maanta markii hal la wada hadlo yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inuu kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ha difaacday shalay ethiopia way diidaneed gobnimada dalka soomaaliya ay dafirtay maanta la joogana weli ma aqoonsana berri waa maalin kale maanta la joogaa weli ma aqoonsan waxaan wada hadalkii Ankara aan uga soo kala tagnay waa intaas inay diiday ilaahay hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ay diidan tahay taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno maxaan ku iraadaa ganacsina kama hadli karno wax kaloon ka hadli karno garanayna annaga ma jirto qofkii garanayo nagu qanci karana uu noo imaan karaa uu nuu sheegi karaa dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxa dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay wax anaga aan siyaasad ka dhexraadinayno siyaasadeynayna inay tahay maya ma aha daris nacayb naga ma aha xuquuqdeennoon ilaashanayna waay shaatigeenna intana lagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno meel ka sii dambeyso loo noqdo ma qabno wada xaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kale ma qabno mala Soomaaliya ogaada colaad ma qabno daris xumayn ma qabno dhib kale ma qabno
waxaasi si loo waxayay intaas oo jir ayaa dawladda Itoobiya ay meelo badan naga wuliba naga xataa xanteenaysa inaan xanaaqno oo qindisno oo qaylino oo caaytano oo baxayda ay ayadoo raadinayso maana sameyn hal hadafaan leena halka hadafaan leena waxa waaye gobolnimada madax bannaanida midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin taasaan ku taaganahay Soomaaliya dadad dawladaha hebel iyo hebel waxba saaxib la tahay waxba la heshiisay waxba la qaaday waxa ayaantan dawladda Itoobiya intaas ka Soomaaliya waa xor ciday doontay la heshiisay maslaxadeeda ay ka dhax aragto cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso danahooda fulinayna cid aan danaheena kasoo horjeedana danaheedan kasoo horjeesanayna maba shakina nooga ma jiro madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa wali ku adkeysanaya in dalka ay dawladdiisu ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah wariyaha raali ka ah doorashada dad badan yaa waa qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oo sax ahayd oo aan la isku dulmin oo aan la isku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawa kasta qofka ku qanacsan waayo ma arag kulayba aniga qofka ku qanacsan oo doorashada aan rabaa dhaayan oo laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhax arkay doorashada dad badan inay socoto oo teendadii maxaa ku raafisiyoona lagu tiilay ee meeshaasi dana ka gashay dadka Soomaaliyeed waxaan la walaalayaa daw ma aha oo la dhageysan waayo codka hay'adaha dawladda ee idinku aad dhisateen aad samaysateen oo lagu kalsoonaan waayo codka hay'adaha dawladda ee idinku aad samaysateen hadday tahay dawlad dhexe iyo hadday tahay dawlad goboleedyada ee xubinta ka dawladda federaalka hadday tahay institutions-ka jira aan ku qanacsanaano dalkaani doorasho dadban waa kasoo guuray u noqon maayo ilaahay idinkis waa qof iyo hal cod waaye madaxweynaha jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa council-ka degmada Heblaayo la yiraa laga keeno waa loo coday waa la doorana dadka doorana intaa lagu dhacay iyo Hebla xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxa soo dhan oo maxaan ku raasay safaadka la bixinayaa hadafka waa wax muhiim ka meesha u socon inaan gaarno yaa muhiim ah safar dheer hadaad gelisay inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hartaa turiyootid iyo inaad baal meel kaaga soo baxay iyo kulli waa suurtagal laakiin hadaad hantaa turiyootid gadaal u noqoto safarkii meesha u socota gaari miis safaraan u soconaa safarkan u soconaa waa qof iyo cod wax kasta oo jirana waa u mareynaa si aan u gaarno qof iyo cod sida nidaamku qabo dastuurka hadda noo degan qabo aan hadda dib u eegayno qodobada waqtiga la jaanqaad dastuurkeena 12 sano ka hor la sameeyay 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo kalsoonida dadka Soomaaliyeed dawladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meesha waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan doorashadaas qof powerka awoodda ilaaha iskana dadka loo celinaa dadku inay doortaan waaye war Soomaaliyeed dabarka 34 sano ummadeenu ku xirnay inaan gooynaan rabna kuwa dabarka inuu ku sii xirnaado rabo dhagahooda dhagihiina u furina waa dardaaran odayeed dardaarankaas waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo sabab aan uga hakanayna ma jirto waa gaarina nidaamka sharciga la tashiga isqancinta isdhageysiga annagoo wadno waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyn dalkan intaan dibadda ayagoo jira la fariisanay dhageysanay haday aniga madaxtooyada tahay xukuumadda haday tahay gudoonka iyo maxuu ay golaha baarlamaanka haday tahay intaan la fadhiisanay maxay idan la tahay aan dhahay kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa safar dibadda anagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay nimana meel ay u cadahay doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in la isku haayo iyo yaayna idinkuma marsheen xurriyadda aad ka qaadka qof Soomaali ah xurriyad laga qaadi karo ma jirto qof Soomaali ah oo lagu qasbi karo waxaan u rabin ma jirto waxaa maanta lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada guud ee imtixaankii mideysnaa ee gobolka Banaadir ka qaaday dugsiyada dhexe ee caasimadda Muqdisho imtixaankani oo muddo 2 bilo ka hor la qaaday ayaa wixii markaa ka dambeeyay lagu waday sixid iyo hubinta natiijada ardayda gashay imtixaanka waalidiinta iyo ardayda ku nool Muqdisho ee imtixaankaasi gashay ayaa farta ku haya wadnaha maadaama natiijada soo bixi karta ay noqon karto wax waliba oo aan la filanaynin bulshada Soomaaliyeed ayaa indhaha ku eegaya sida ay ku soo bixi karto natiijada imtixaankii mideysnaa ee shahaadada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir ka qaaday ardayda ku nool magaalada Muqdisho halka warkaasi kala socotaan waa keenay markana aqbaaraadka dibadda sarkaal ka tirsan hoggaanka ururka Xamaas oo la yiraahdo Usaama Xamdaan
او جوغه مغالده دوخا ايه دلكا قدر ايا كو ايدي رئيس وزراء يهودا بنجامين نتنياهو انو عقبت كو يهي حبه جوجين كدقن غشا قسا سركال كان او هادلي اوركا حماس وحا او حسي اني عدين او تهاي ويرده جوغتدا اه اي ويلي قسا كسعده ايادو وده هذا اللو فديو اني دنكوذا كفيرسانيان كسيميد اهانشاها وده هذا لدن ايو سيدو كلاشيغي عسامة حمدان او هادلي وفدiga اوركا حماس اي دوحا جوغا ku dhawaad 20 ruux ayaa ku geeriyooday weeraradii ugu dambeeyay ee ciidamada Israa'iil ka geysteen magaalada Sawida oo qasa ka tirsan guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen kulmiye waanageynta magaalada Sawida oo qasa ka tirsan guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen kulmiye waanageynta